furitaanka tartanka warbaahinta ee bisha Ramadaan ee ka furmay magaalada Garoowe waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta taliyaha qaybta xigeenka duqa degmada Garoowe maamulka sportka gobolka iyo marti sharaf kale tartankan oo ka qayb galay 6 kooxood oo wariyaal ayaa socod doona bisha Ramadaan waxaana lagu furay kooxaha idaacadaha iyo wardoonka oo kulankii ugu horeeyay ciyaaray Jaamac Cabdiraxmaan Faande oo ka mid ah qabanqaabiyasha tartankan ayaa ka warbixiyay sida ay koobkan u soo agaasimeen iyo kooxaha ka qayb galaya waxa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan caawa tartanka warbaahinta ee bisha Ramadaan oo ka furmaya garoonka national ee magaalada Garoowe tartankan qabanqaabadiisu muddo bil ku dhow ayay socotay fikradiisana waxa iska lahaa wariyasha maalgelintiisa iyo waxa weeyaan abaabulkiisa dhamaan wariyasha ayaa iska lahaa sababtuna waxa weeye in wariyashu ay ku soo bandhigaan xirfadooda dhanka kubadda iyo isdhexgalka wariyasha iyo in la helo team wariyaal ah oo kubadda ciyaari kara oo xataa hadii loo baahdo gobolada kale dalka u soo dhici kara marka sharaf weyn baa noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan tartankan oo aad noo furtaan 6 kooxood ayaa ka qayb galaya oo dhamaantood saxafiyiin ah kana hawlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta magaalada Garoowe haday ahaan lahayd idaacadaha haday ahaan lahayd TV-yada haday ahaan lahayd social media haday ahaan lahayd wariyaal madax bannaan haday ahaan lahayd kuwa u shaqeeya hay'adaha dawladda dhamaan way ka qayb galayaan wuxuu soconayaa insha Allah inta bisha Ramadaan ay socoto waa is arag group kadibna semi-final ayaa loo baxayaa kadibna final-ka ayaa loo baxayaa insha Allah bil kariim gudoomiyaha dhalinyarada sportka gobolka Nugaar Saciid Xasan Cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Maxamed Xamar ayaa bogaadiyay tartankan wariyasho u furmay way nooga duwan tahay tartamadii hore aan furi jiray caawa maxaa yeelay waa tartankii ugu horeeyay oo warbaahinta ee qaybeeda kala duwan ee gobolka Nugaal inay maanta caawa halkan tartankii ugu horeeyay bisha Ramadaan ay furteen waxaana rajeynaynaa tartankaas inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba oo bishaan oo barakeysan inay furtaan insha Allahu ta'ala waana dhiiri gelinayaa sida ay luqadda Soomaaliga ah ee kooxaha kala duwan magacyadooda ay u qaateen iyadana waxay noqonaysaa dhiiri gelin kale insha Allahu ta'ala in maarata 6 kooxood oo wariyaal ah qaybaha kala duwan inay tartamtaan waa diyaarisan waxay la tahay macallinkii xulka waxay la tahay wuxuu xulanayaa ciyaartoydii xulka ee wariyasha insha Allah runtii aad baan inoo farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb galno tartankan caawa halkan ka furmaya ee warbaahintu ay dhexdeeda ka tartamayso waana arrin aad u fiican awalba iyagoo ka shaqeynaya arrimaha bulshada inay isdhexgal bulshoos misna sameeyaan oo dhexdoodiya si looga helo dad xirfad aqoon u leh sportiga taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa wariyasha ku amaanay koobkan ay furteen isagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay wada ciyaaraan wariyasha iyo ciidanka aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo waxa weeye muhiimad bay ahayd wariyashu oo iyagoo la garanayo inay wariyaal ahaayeen inay sportigana qayb ka noqdaan aad bay muhiim u tahay ama iyagu dhexdooda ka ciyaareen ama tiimam kale ha u ciyaareen insha Allah qayb ka mid ah booliska waxaan insha Allah iyagana diyaarin doonaa inay tiimam badan la ciyaari doonaan wariyashu ugu horeeyeen waxaan rabnaa arintan garoomada iyo bilicdooda iyo dhalinyaradu inay ciyaarto si dhalgalka ka mid tahay aad bay muhiimad gaar ah u leedahay amniga ay qayb ka tahay waxa weeye stresska iyo waxa kale qayb ka tahay in iska biiso wariyashu warar kale doonaan oo warka kale inay kaga mashquulaan aad bay u fiican tahay waxaan leeyahay in badan waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelino inay nimaano meelaha nimaano hadda meeshaan ka nimi meel fog bahayd waxaan joognay daraac baan joognay shir kale aan ku jiray waxaan uga soo baxnay waxa ahayd inaan dhalinyarada u nimaano oo aan arrintan la qaybsanno agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta dalxiiska hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland injineer Maxamed Ciise Cismaan ayaa tartankan bogaadiyay isagoona sheegay inay ka qayb qaadanayaan aad baan runtii ugu faraxsanahay salaanka dib inaan maartay kulankan idinku nimaano waa farxad weyn in maanta ay bilowgii joogto aasaaskii kooxda wariyayaasha ee Puntland hadduu la yiraahdo waxaan rajeynaynaa kooxaha wariyayaasha ee kala duwan ee Puntland inay iyaguna koobkan oo kala bilaabi doonaan si ay u soo saaraan ciyaartoy mateli karta wariyayaasha insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa inay taala gaari doontaan
sidoo kale waxaan rajaynayaa koox la yaqaano oo tiradeeda la yaqaano oo wasaaradda ka diiwaangashan oo naadiyaasha heerka koowaad ka mid noqota hadduu alla yidhaahdo oo wariyaasha gobolka inay halkan ka soo baxaan insha allaahu. Intaa kadib wixii muhiimadaha ah waxaa inoo yiri mas-uuliyiinta iga horreysay, waxaan rabaa inaan hadalkayga muhiimaddiis ku soo gabagabeeyo, inaan idiin bala qaadiyo, inaan ka qayb qaadan doono insha allaahu gabagabada kulanka iyo abaalmarinadiisa hadduu alla yidhaahdo ka wasaarad ahaan. Waxaan rajaynaynaa inay wax lagu farxo ka soo bixi doonaan dhammaantiina. Aad baa u mahadsantihiin, koobkiina waa inoo furanya hadduu alla yidhaahdo. Shukr Cabdisamad Gaashaan, warbaahinta dowladda.